wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada warka TV-ga wadaag qodobada aad daawan doontaan waxa ka mid ah Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxa uu warbixin ka dhigeystay wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya isagoona la kulmay gudoomiyaha gobolka Banaadir madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa la kulmay wafdi ka socda qaramada midoobay oo gaaray magaalada Jowhar Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa kormeeray goobo loogu talagalay inay ka dhacaan doorashooyinka. Dawladda Galmudug ayaa ku baaqday in loo soo gurmado dadkii ku barakacay magaalada Gurce. Madaxweynaha maamulka Soomaaliland ayaa qaabilay wafdi ka socda hay'adda UNCR. Maamulka Puntland ayaa iska fogeeyay taageerada maamulka Ahlus Sunna wal Jamaa. Xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxay walaac ka muujisay xaaladda abaaraha ee dalka. Guud ahaan warka aad kala socoteen TV-ga wadaag wanaagsan.